magaalada boorama xarunta gobolka awdal maanta waxaa gelgelay mudaharaad xoogan kuwaas oo laga soo horjeeday damaca Itoobiya ah doonista badal lagu haya kadib markii dawladda Soomaaliya ay dhawaanshay inay heshiis safgarad la soo gaadhay dawladda Itoobiya kaas oo laga kireenayo badal lagu haya kumanaan shacab ayaa soo banaabaxay dariiqda shariicada waaweyn ee magaalada boorama kuwaas oo si cad ugu horyimay in aan marnaba suuragalayn dawladda Itoobiya laga kireeyo badal lagu haya waxaanay ku dhawaaqeen erayay ka mid ahayeen badeedu imaaha haweenkii gobolka awdal waxaan leenahay dhalinyarada dhammaantood inaan laga dhaadhicinin fikirka ah in uu muuse intuu duulo uu ka dego Itoobiya uu idhaahdo baddiinnii baan saxeexay baddan adeer rag baa u soo dhintay min axmed guray ilama iyo maanta aan joogno Itoobiya way ku taamisay inay baddayada hesho laakiin ma heli mayso waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed min ras kaboon ilaa ras cel waxa weeyaan mid qudhaata badda soomaali baale muuse jaga u leeyahay maaha dhaxal u helay maaha meel uu aabihii uga tegay maaha soomaali baale waxa weeyaan annagu haddaan arreeya awdal bulshada awdal dege iyo salal iyo gabiley haba yaraatee ma ogolaan doono wax Itoobiyaana oo badahayaga iyo berigayga soo joogsan doona waayo waxa dhacay dhibaatooyin fara badan halka waxaa lagu leeyahay 1948kii arday aan waxba galabsan oo iskuulladooda ku jirta ayaa lagu laayay 1999kii halkan waa streetka ay maydka horjiijirsi maydka ay kaareys jirsineen ma soo gali kartaan mana iman kartaan gobollada anigu waxaan taaganahay maanta gobolka awdal shucuurtaydu waa mid aan la soo koobi karin macnihii waxaad moodaa dareenkaygu dareen aan dareennadii hore ka duwan aad baan uga duwanahay sababtaan uga duwanahay waxa weeyaan maadaamaan ahay hooyo muwaadinada u dhalatay gobolka awdal horta madaxda dhaliisheedu waa waxaan meesha ku jirin laakiin muuse iyo madaxda maanta taagani xadkeedii waxaad moodaa inay hore uga soo fadhiisatay ma dhicin horena uma dhicin dee waa yaabanahay macnaha dowlad la yidhi maanta ka hor waxay iibisay dalkeedii amba xuduudihii meelihii adduunyadaba ugu qaalisanaaya badaha waa ragga qayrkaa maanta waxay soo riteen dee badahooda u dagaalamaana kiiniyo kala soo degeen annaga maanta ayaan darada nagu dhacday waxa weeyaan horuu u sheegay madaxweynaha maanta dalka hayaa in la odhan doono fartaydii eedayay wallaahi maanta dareenkayga lama koobi karo maanta maadaamoon ahay hooyo u dhalatay gobolka awdal dhalinyarta ree awdal gobolka awdal Itoobiya ma ogelin dalka anagaa difaacayna ma ogel Itoobiya anagu haddaan nahay dhalinyaradii gobolka awdal haddaan nahay ummaddii gobolka awdal waxaanu leenahay badayadu marnaba iib ma gasho Itoobiyaanku marnaba nama soo geli karaa maa leehay kasalamee gobolka awdal dhammaantood dumarkooga waxaa leehay xuduudaha la sheegayo iyo xuduud ay leeyihiin nin walba wuxuu doonayaa meeshiisa inuu ka tago annagu meeshan kama guurayno haddiina la tuuliyana mad ka tegayno dhallinyartayada raggayaga dhammaantoodba waxaanu ku abogaadinaynaa halkani inayna ahayn dul Itoobiyaanayna ahayn haddii tusaale waxa noogu mudan awbare lafaciisa ayaa noogu mudan ilaa iminka dadku ay marayaan haddii awbare dhuga hagaajin lahaa iyo lafaciisa hagaajin lahaa odhan lahayn se ninkii meesha siiba dayacan tahay ay ku woogibaana ka qarafaysanayaan annaga maya dil baan ka xignaa waxaan aka naqan kalishana ma naqahrano waxaan nahay gobolka awdal baanu nahay waanaanu difaacanaynaa dhalkayaga ree booramow meesha waad aragtaan waxa la ibinayaa waa dhulkiinnii hantidiinnii maalkiinnii caruurtiina mustaqbalka ee soo socota caruurteenna mustaqbalka ee soo socota ee iminka dhalan doonta waxaad arki doontaan iyagoo inay yaro xamashi dhegada kaga taagan yahay isku dhalina xataa intuu xamashimanayo ha isku dhalina intuu aqoonsi maxay Itoobiya ku siin islaanta duqlaa dhaanta maxay hayaan malax waxba dib u aqoonsi ku siin maxuu ku siinayaa annagaa dhaana annagaa doolar haysana biyaha iyagaa doolara kalluunka iyagaa doolara qudurada iyagaa doolara annagu Itoobiya aqoonsigaaga ma rabno sideed iyo afartan saacadood ee ugu dambeeyay guud ahaanba gobolka awdal waxaa si weyn uga soconaya hadallada kala duwan ee kasoo baxay goobaha fagaarayaasha kuwaas oo si weyn dadku uga soo horjeedaan in dowladda Itoobiya laga kireeyo qayb ka mid ah buqcadda dhulka Soomaaliland gaar ahaana badda lagu haya shacab weynahan iyo saaka subaxnimo horeba soo buux dhaafiyay goobaha shaariciyada ayaa ilaa iyo xilli dambe taagnaa goobaha dariiqyada waaweyn ee magaalada Buurame halbowlaha waa isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha axmed daacad goobjoog tv boorama abka dahab balaas
oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Plus habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.